madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada dhuusamareeb waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug puntland hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland waxaana kulankan lagu lafaguray sidii layskula meel dhigi lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale geeddisocodka siyaasadda iyo ammaanka dalka waxaana dhowaan la filayaa in magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug uu si rasmiya uga furmo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uuna guddoomi doono madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ammaanka magaalo madaxda galmudug ee dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey waxaana socota qabanqaabadii u dambaysay ee shirkaasi ku qabsoomi lahaa shucayb maxamed warbaahinta qaranka soomaaliyeed dhuusamareeb